مركا والله أحمد دق عادي بقول فرح سنهاي هذا والله أحمد دق يعني واقف أنا أريد قار كل مركا دهاي أما عنده واحد أمر دهايو أي بنت كوجش هاي إن أنا كوج قادني بدوجيد خا كد حتى لفت كده كوج ما قادني أمنا الصعدة عادي كي كاريك أقوى نبت كليه إذا منا قادني منا ربعنا قارقو إيش هاي صدق ده راعي نقولها وفرضا إيدا كمان إيدا وها قعبسنا وعند أكمل ركنا ولا روا عرفن وكفر حسي وفرضا نو كمان كيف كمان إيدا إيدا وحرفتي والله إني كان متقانع كرسون إذا إلهي وقدرك وسميي ومعنا إلهي ودي وقنع سيها جبسان فهمتي وهذه أدب وفر حسي أسجى يمي أو قيبته ولا بقعته أنا لا تشلو وسمعني أو ذا وحصل وكفر حسي هاي عادي أوقف عادي كرسون بدل no. هذا هو كجعله نو نو هكا يجي تشوك نو هكا يجي تشوك ما دو نو هكا تشوك نو هكا تشوك هكا يجي تشوك ما دو هكا يجي تشوك سي مايا مربك جعله نو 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 دوب وحدو وحدو وحرت دوب انا كل هذا ربا رنا هانتي وخول بو جيرنا كو شيغو هرتو بو حدا ايغ هيش ما ايغ سو دوانيسا دوب بخنيو ميلا او ديره ميل كا ديره ما قانو انا كنتو جعله هرتو ان لاس كو تور هكا يريستاك ايغ تك سيدانا هاي بقول مراكو شيغي إلهي سيدنا او كدي كرا ايغو قادو يا هو قوي هاي حبارن حتى مرك لو ايغا ددك شعبك عاريغا قفنا ما جعل ميشو كخوي هي ان لا دو معنا ميشا سوبر ديك اما لوغو عا قفنا ما جعلاني اريغا ساتان معنا الا اي ما جعل ليغو دهو كالي فيلين ديك او الا ان كو ديك ما حرايا نو ما ديغايو بيكوز ميشن وا ميشا ورا اساكا هاي ميشا دارتا لكن اسوغو سيديساس او اه ايو كو قنعسي هادين رومانتو دارو هان كو يولو يان باتا سنان باتا والله هو كو قنعسي هان جيبسان الحمد لله رب العالمين والله جيب دارو ملاني رومانتو الميشا الفلنا الحمد لله عليقا عليك الهيد هذا عمر ما شاء الله بوسية دكتور كوين مغلجكا يا اصبرينا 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 مرك يعني الاثنين وضدكي هوري آوي ضدكي هوري قارنوا هذا الاثنين قارنوا أساس هذا محاكو إلا بجوا لكن اللي ما كستوا بجوا ما كستوا سنة وفلي على سؤال مرك تلي جس وقت وهم تا لكن دوينها أنواع أركابة وحسب لايهين دلمر إيو بوكسيو مرك ما تجار سكو هستان كل أنا كمهرنا عايو een waxa ku rajin doona ugsiya oo dhinacay bidha fadhida assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamma wa salaamaya asxaabta ordan halle ramadaan wanaagsan ramadaan mubaarak ilaahay ramadaan ka ramadaan tii dhamaantay bixin ugu gaarsiya caafimaad ciidna socota ciid wanaagsan oo askasi hormarsanaya halle ramadaan wanaagsan dhamaan tii mabaaxso joogsiin dhamaan tii gurmad walba si gaar ah u salaamaya dhamaanta ay soo dhaweeyseen waa kaay oo ku maasantii thank you so much niki tal barabaash taageere waan salaam dhamaan umad Soomaali meel kasta aad ku joogtaan waxaan idin leeyahay ramadaan kariim waxaan si gaar ah u salaamaa taayirashana meel kasta ay ku joogaan inkastoo ay naga soo cusay filinki inuu isku socdo laakiin maadaama oo bil ramadaan lagu jiro waxaan go'aansan in ma aragtay in qofka iska ibaadeeyo filinka markuu xub bilaabadoona insha Allah baad al-eid soo markaa waxa aad ugu faraxsan maanta ilaa islaaf roon inta lii geysay boxiyo asparo abuu ka kamarada oo haayo iyo inta kala asxaabteena markaas ay joogaan waxa leeyahay Ramadaan kariim boxiyo ha ma sha Allah waxa tahay gabadha yar oo taageero aad u badan ku heshay hal filinka ugu horeeyay sawirka ya ari adu ma tsayn dhamaan marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dhamaan saas ku soo qorxay xinnahan adduunkan ciidda soo hor amaad xinahan waxaan waxa weyn u taqaanaa ciid baan soo hor marsaday waxaan si maadaama dafili kala bilaabay ciidda waa aan martaba asxaabta ciid wanaagsan xataa waxay noqonaysaa moogtaa qeyqeyn way iga galidaa waxa marka filim bay asxaabta dafilinkay moogtaa biinad saaranayaan marka hadda soo hor marsado waxaan leeyahay hadda isku soo sharxo waxa halkaa marka faa'iideysan ee time kaayar marka hadda ka faa'iideysan yahay waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wanaagsan oo waan igi sii soo hor marsada Omaro ha البوكسيوه وغيره كحكو دفتن صح ولالكي قلبي نافا كما اهن لوغه كلي ايو نافا كيهي قفكه نافده دد قف بجلا كرو ما حد شاكو ورقف وانه نلوشي سو وخيا كرو شيغا حدا واخ جعلانايو جعيل بينو فامي دن اسكو راعين اديكا كهر وليغي ما اركين فامي اديكا خيامه بدن وليغي ما اركين اي حي اي وخا لا شيغا مالده بار يانا كو ارك
Buksiga runtii waa gabar mataqanaa actinkeedu aad u fiican yahay, waxayna ku sii darsatay naxariis iyo mararka qaarkood marka loo dhigo meelaha halista ah, runtii iyadoo aad maaragtay uga gubanaysa ayay wixii run iyadoo u mooda ayay dhowr jirtaa waxaasoo igu adag yihiin. Laakiin runtii anu waxaan leeyahay waa gabar mustaqbal leh aada u fiican. Weli waxaan aad ugu bogaadinayaa walow ay kooxda ay ku cusub tahay filimkana uu yahay filimkii ugu horreeyay oo ay jisho in ay runtii waxay ku imaataa on time. Horta aniga waxaan sheegi lahay oo dhan labadan qof aan dhamaystiray ayaga dhan waxa waa intaysan isku ku gudbireen ama waxay isku weydiinin ayaga inay weydiiyaan ahayd anaa gabadha dhalay ma dartay marka haddaba taas mushkilad badaha gabadheeda waa actorad maasha allah yaa oo la yaqaano haddaba soo baxday oo maanta haddii ku dhaho loodkeeda dhan iyada ay hore madax ka wada garaacay yaa xidigta maanta iyada waaya yaa gabadheeda aabeed nagu fadhiya yaa soo baray aabeedna kusoo baray marka calaa kula xal waad mahadsantiin horta dhammaan yaa asxaabteen oo dhan anaga nagu xiran aad iyo aad waad mahadsantiin annaga waxa waa kii la soo caayo kii la soo habaado kii la soo ammaano dhammaan xasalaamaya tiimkayga gurma tiim dhammaantay waa salaamaya qaar baanan weli aqoonin qaar baanan weli la kulminin dadku way fara badan yihin dadku in yarma hayaa asxaabtadan u sheegaya weli qaar baanan la kulmin weli qaar baanan aqoonin balaakiin dhammaantooda wax allaale wixii gurmadku magac tirsada aad doono salaamaya ramadaan wanaagsan iyo ciid wanaagsan allah waa isugu magac daraya
isbeddel si gaar ah waxaan u salaamayo golaabaha wiil fadhiya Amaara Cali Shoobar aad baan u jeclahay Amaara si gaar ah u salaamayo aad iyo aad wiilina Abubakar Bahadir si gaar ah isaguna salaamayo aad iyo aad maasha Allah aniga ka faa'iideysanaa jaanskan waxa halkan ka salaamaa dhammaan tiim gool meel kasta ay ka joogaan adduunka ee taageerayaasha meel kasta ay joogaan xalay Ramadaan Mubaarak waxaan ku wareejinaa boqsi maxallada sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda oo liba special school gurmad baan aad u salaamayaa meel kasta aad ku joogtiin aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad noqon mahadsantiin daawashadiin afrin dahadana idin ku jirin aniga xataa laima waxaan ku wallahi waan arkaa commentigina dhammaantiin isbeddel gabadha badan baan arkaa aad iyo aad u mahadsantiin aad baan jeclahay asparo Boksiyo waa ku maasantahay taageerayaasha Ramadaanka gudihiisa ilaa 6 jeer ayaad salaamay markadba waxaan ka baqayaa ninka salaam badan ama suufiya inaan dhahan laakiin waa gudantiin waay idinka la'aantiin waxba maana noqon lahayn laakiin fursadan anoo ka faa'iideysanaya waxa dadkana baray oo shacabadana baray waa macluumaadeena maam fanuus sheekh daahir ee directorkeena Abubakar Mahdi la'aantood mayna socon lahayn marka dhamaantiin anagu isku duuban waxaad leenahay Ramadaan Mubaarak.